olanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kastoo joogtaanba kusoo dhowaada warkani xili tabineed insha allah warkan inta badan waxaynu ku eegi doonaa xaalada magaalada laascaanood iyo dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay dagaalka oo maalinkii tobnaad si toosa u socday ayaa waxaa lasoo warinayaa in halkaasi uu ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac leh dagaalo xoo xoogan ayaa maanta waxa ay ka dhaceen agagaarka magaalada laascaanood ee dhanka buuraleyda halkaasi oo sidaa ilaa xog ogaalah ay noo sheegeen jabka ugu badan la gaarsiiyey ciidamada somalilan ciidamada somalilan ayaa waxa ay isku dayayaan in ay mar kale gacanta ku dhigaan magaalada laascanood balse dadka deegaanka iyo ciidamada ac c ayaa iyaga iska caabeen xoogan ku jira islamarkaana inta badan jabka iyaga u geysanaya waxaa la sheegayaa in ciidamo hor leh marba marka ka dambeysa dhanka somalilan ay ka imaanayaan ciidamadaasi oo laga keenayo magaalada hargeysaee caasimada soomaaliya qayb markii jabto waxa ay adeegsanayaan qayb kale oo cusub ayaa dhankaasi laga keenayaa sida ilaa xog ogaa laha ay noo sheegayaan kuwaasi oo hubkooda iyo saadkooda ciidanba wata balse dadka deegaanka iyo gobolka sool ayaa waxa ay u taagan yihiin har iyo habeenba sidii ay iskaga difaaci lahaayeen ciidamada somalilan ee iyaga rabo in ay xoog kula wareegaan dadka shacabkaha iyo maatidana ay halkaasi ku laayaan weli waxa ay wadaan halbeegsi iyo si gaar aha ooay u bartilmaameydsanayaan goobaha ugu muhiimsan ee magaalada laascaanood sida masaajida iyo weliba hadda sida la sheegayo meelaha ay garaadada iyo weliba dadka waxgaradka ay ku nool yihiin ama ay u hoydaan garaad bukhtaar ayaa waxaa la sheegayaa in isaga dhanka gurigiisa hoobiye lagu soo riday isla markaana uu ka badbaaday isagoo horey hoobiyaal gurigiisa lagu soo riday islamarkaana lasoo bandhigay hubka iyo weliba gumacyadii halkaasi ku soo dhacay mar kale ayaa la sheegayaa in gurigiisa lasoo beegsaday sidoo kale waxaa la sheegayaa in garaadada iyaga si gaar aha loo raadsanayo islamarkaana hoobiyaasha ay meesha dheer kasoo ridayaan ciidamadaasi somalilan ay ku aadinayaan goobaha ay garaadada ay fariistaan ama ay markaasi ku sugan yihiin xaaladda ayaa waxay noqoneysaa mid weji kale leh islamarkaana dagaalka ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu dheeraa ee muddo intaa le eqaata taniyo dagaaladii toddobaateenyadii kadib xukuumadda somalilan ayaa waxa iyaga hadda ku andacoonayaan in dagaalka waxa kula jira ay yihiin ciidamada xoogga dalka soomaaliya qeybtooda lagu soo tababaray dhanka eritareya sidoo kale waxa ay sheegayaan ama ay ku andacoonayaan in madaxweynihi hore maxamed cabdulaahi farmaajo uu howsha soo galay hoostani ka riixayo isaga oo ay ku tilmaameen in markii horeba ciidamadaasi eritareya kii u diray inuu isaga ahaa sidoo kale ay hadda sheegayaan in isaga halkaasi uu ciidamo kusoo gurayo somalilan ayaa iyaga waxa ay ku fashilan yihiin in hadaladooda ay iska hore imaadaan horey waxay u sheegeen in ay la dagaalamayaan kooxa argagixisaaha oo ka dhex dagaalamaysa magaalada laascaanood kadib waxa ay sheegeen in mar kale ay ciidamada puntland ay kusoo jabeen gobolka sool isla markaana ay puntland dagaal halkaasi ka wado haddana waxa ay sheegayaan in ciidamada soomaaliya oo weliba ciidamadii lagu soo tababaray eritriya in halkaasi lagu soo dhoobay oo ay hadda la dagaalamayaan dowladda soomaaliya aysan ahayn argigixisa iyo dadka reer laascaanood madaxweynaha soomalilan muuse biixi cabdi ayaa waxa uu muuqdaa mid fashilan islamarkaana hadaladiisa ay iska hor imaanayaan xaaladda ayaa ku cakiran waxa uuna fahmi la- yahay kala garan la- yahayna hadalladiisa si uu isku qabadsiiyo balse weli waa uu ku adkaysanayaa dagaalka inuu halkaasi kasii wado oo marba marka ka dambeysa uu ciidamada halkaasi uu ku soo daabulo sidoo kale beelaha dega gobolada kala duwan ee somalilan ayaa si weyn uga soo horjeeda waxa ayna garab istaageen ayna sidoo kale taageero u muujinayaan beelaha dhulbahanta ee dega gobolada sool sanaag iyo cayn balse muuse ayaa isaga halkiisii taagan oo mowqifkiisa uuna waxba iska bedelin walow ay xabadjoojin ku dhawaaqday xukuumadda somalilan balse xabad joojintii waxaa loo arkayay in ay tahay mid siyaasadeydsan islamarkaana uu rabay in uu shax kula ciyaaro garaadada iyo aysimada dhaqanka ee gobolkaasi sool balse waxgaradka iyo garaadada gobolka sool ayaa waxay yihiin kuwo fahansan shaxdana qaabka uu ula dheelayo si weyn u garanaya balse waxa ay iyagana ka doorbideen in ay iska caabiyaan lana dagaalamaan dadkooda iyo deegaankoodana ay difaacdaan weli wax hadalaha cusub kama soo bixeen garaadada iyo ciisimada dhaqanka ee gobolka sool balse iyaga waxa ay u diyaarsan yihiin mar walba difaacidda dadkooda iyo deegaanadooda madaxweynaha somalilan ayaa isaga waxa uu wajahayaa caqabado aada u kala duwan islamarkaana mustaqbalkiisa u sababi kara mustaqbal xumo iyo in uu nabad iyo raaxa uu ku sii noolaan waayo hadday dhacdo in mar kale loo doorto madaxweynaha somalilan waxaa uu sii joogayaa oo keliya ahaa shan sano balse shantaa sano ayay ku egtay mudaxileedkiisa mar dambana ma la dooran doono oo madaxweyne laba mar ma looga doorto somalilan balse taasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay noqon doonto caqabad aan marnabo ka haraynin magaalada laascanood waxa ay reebaysaa taariikh tiiraanye leh oo marnabo aan la tirtiri karin taasi uu u geystay muuse biixi cabdi balse isaga waa uu garowsan yahay wuuna is-og yahay dhibaatada halkaasi uka hayo in mid isaga caqabad u horseedi karta inay tahay aanan lagaga haraynin lanana xisaabtami doono dowladaha deriska iyo dadka deegaanada ku hareeraysan oo dagaalkaa si weyn ula socda ishana ku haya ayaa waxa ay u arkaan somalilan in ay tahay gaar ahaan muuse biixi cabdi inuu aargoosanayo beelaha la e ka soo jeeda isla somalilan ee gobolka awdal ayaa waxa ay ku eedeynayaan muuse biix cabdi inuu yahay mid ka aargoosanaya isla markaana dagaaladii sagaashameeyadii markaasi lagu qaaday ee dowladdii hore ee maxamed siyaad bare in uu kaga aargoosanayo gobolka sool balse waxay u sheegeen kuwaasi in aysan ahayn beelo gaar ah ama deegaane markaasi gaar isku abaabulay ee ahaayeen dowlad federaal ahaa oo isku timaaday taasi waxay ku tilmaameen in muuse biix cabdi ay ceeb ay ku tahay in uu qaabno casa uga arguto beelaha iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee sida weyn uga soo horjeeda muuse biix cabdi siyaasiyiintan oo markii horeba ay isku hayeen doorashada iyo sidoo kale mudaxileedka uu markaasi ku darsaday ayaa waxa ay fursad uga helayaan dagaalka laascanood ka socda iyagoo qaarkood la sheegay in ay rabaan in ay imaadaan magaalada laascanood ee xarunta gobolkaasi sool sidoo kalena ay la kulmaan garaadada iyo aysimada dhaqanka ee gobolkaasi sool kuwaasi oy kala hadli doonaan xaaladaha dagaal una sheegayaan in ay ka xun yihiin dagaalka lana qaybsanayaan murugada iyo dhibaatada halkaasi soo gaartay taasi ayaa waxa ay ku noqon kartaa muuse biixi cabdi mid dhabar jab ku ahaa si weynna u fashilin karta